maanta waa 14 Oktoobar 6 sano ka hor waxay dadka Soomaaliyeed ugu astaysan tahay maalin hal goob looga dilay tiro dhan 600 oo qof ugu yaraan 1,000 kalena looga dhaawacay. wuxuu xasuuqaasi ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 14 bishii Oktoobar ee sanadkii 2017. muxuu ahaa sawirka guud ee maalintaas maxaase Soomaaliya ka socda maanta? aan ku hormaro sidii xal ahaa maalintaas dawladda Soomaaliyeed waa ay tabar yareed. shacbigu waxay la daaladhacayeen abaaro baahsan iyo saboolnimo. waxaase u dheeraa gumaadka iyo baadda dhaqaale ee khawaarijtu ku haysay oo lagu astayn karo in Soomaalida aysan abid soo marin tan oo kale. difaaca ugu weyn ee dalku lahaa wuxuu ahaa dhagax lagu jaray jidadka muhiimka ah ee caasimadda. ciidamo cusub ayaa badbaadinta qarankan tababar ugu maqnaa. khawaarijtu waxay ku sii naaxaysay dhiigga shacabka ay haysteen duruufaha aan tilmaamay iyo in ka badan. maxaa socda maanta? jawaabta oo kooban wax kasta ayaa isbeddelay. waxaa kobocday awooddii dawladda waxayna qaadatay doorkeeda. waxaa qaranka loo dhisay ciidamo ku filan difaaciisa. waxaa dhiiraday shacabkii u hooga jiray gumaysiga khawaarijta. askarigii difaaca uga jiri jiray jidka Maka al-Mukarrama waxa uu maanta khawaarijta ku sii baacsanayaa masaafada ugu dambaysa ee bar kasta oo dalkan ay ka joogaan. dhiiggii ka quba jiray shacabka Soomaaliyeed waxa uu hadda maalin kasta ka qubtaa khawaarijta. qaraxyadii girgili jiray caasimadda dalka ee Muqdisho waxaa beddelay duqaymo joogto ah oo ka socda hawdka gobollada dalka haddana ku quudiya ilbaha khawaarijta. dhaqaale malaayiin dollar ah oo bil kasta ay ka dhici jireen ganacsatada Soomaaliyeed ayay dawladdu ku guulaysatay inay ka jarto khawaarijta. taasi waxay sababtay in cadowga ruux baxo shacabkuna ku dhiirado in dawladdiisa uu ku garab istaago soo afjaridda kooxdan. 6 sano kadib qaraxii Soobe, Muqdisho maanta waa nabadda, dadkeeduna cabsi kama qabaan qaraxyadii khawaarijta iyo dilalkii qorshaysnaa. madaxdii qarankan oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeyo ayaa iska xaadiriyey furimaha dagaalka. in shacbiga reer Muqdisho ay dhiiradeen oo yaqiinsadeen in khawaarijtii gumaysay ay dawladdu jebisay. waxaa la rumaystay maalmihii uu Muqdisho ka curtay kacdoonka guul ama geeri oo halganka dawladda ee khawaarijiska xoreynta ah loogu muujiyey garab istaag buuxa. maal, maskax iyo wakhti ayay dawladda Soomaaliyeed isugu geysay sidii dalkan loogu soo dabaali lahaa nabad waarta. ajendaha hoggaaminta dalka ee madaxweynaha qaranka ayaa baalka hore looga qoray dagaalka khawaarijta. si taas looga miro dhaliyo wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh 2 bilood ka hor ka guuray madaxtooyadii uu ku shaqayn jiray ee caasimadda Muqdisho. wuxuu subax kasta xaadiraa xafiiska hoggaaminta dagaalka khawaarijta oo laga dhex furay madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb. waxay dawladda madaxweyne Xasan Sheekh dejisay ajenda qeexaya qorshe dagaal oo muddo kooban dalka looga ciribtirayo argagixiso oo dhan. si dadka Soomaaliyeed ay u helaan nabad iyo xasillooni ay ku noolaadaan waayo badanna ay naawilayeen. liibaan nuur rogcad warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.